بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وندين سلامي من البو أدابا دوند أكجوكتين ولا لهيك سومالي يدو وحنيدين لي هاي caafimaad, cimri dheer iyo caqli suuban alle subxaanahu watacaala ha nagu manaysto. Qof walban meeshuu joogo alle subxaanahu watacaala ha ku sii wax uu doono. Waxaan ku gudi jirnay buuggii loogu magac daray 4000 Essential English. Buugga labaad ayaan ku gudi jirnaa, 10:13 ayaan ka bilaabi doonaa maanta alle subxaanahu watacaala hadduu raali ka noqdo. Beejka waxaan ka bilaabi doonaa 8-aad. Erayga nooga horeeya maanta wuxuu yahay anxiety. Waa walaac ama welwel ayaa anxiety la yiraahdaa. Qaxitaanka ereygan wuxuu leeyahay when someone, markii qof has anxiety, uu walaacsan yahay, they qofkaasi have a lot of worries, waxa ahay markaas welwel badan and fear iyo cabsi. Tusaalaha wuxuu leeyahay markaasi ereygan uu ka bixinaayo when I have, markii I have to climb an fuulaayo to hike places, meel dheer marka aan fuulaayo, I am filled with, waxaa markaas iga buuxsanto with an anxiety, walaac, walaacaas oo ah ama soo dhacda. Ereyga xigta waxa waa army. Waa ciidan. Army waa ciidan. An army, ciidanka, is a large group, waa koox dhowr ah of people, dad ah, who kuwaas who fight, dagaalama, in where dagaal, in where is dagaalka, iska hor imaadka oo keliya dagaalama. Tusaale waxaa leeyahay the army, ciidankii, protects, wixii ilaaliya, all the people, dadka ayay ilaaliya, in the country, wadanka. Ereyga waxa waa billion, waxa waa markaas waa tirooyinka tirsamay ka mid tahay. Inta badanaa waxa waaye tirooyinka asaasiga wuxuu ka bilaabmaa 10, 100, 1,000,000,000, millionley, billionley, marka sidaasaa loogu tagaa. Marka billion waa intaa waa 10 god waay. Qaxitaanku waxaa leeyahay billion, tirada billion liiraahdo is a very large number, waa tiro cadadkiisu uu ballaaran yahay oo gaaray ilaa 9 god. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi there are, waxaa jiro billions of stars, xidiga markaasi bilyamaad gaaraya in xidigaasu laga heli karo outer space, samada sare laga heli karo. Ereyga xiga waxa waa curve, waa kala jarid ama kala dhambalid. Curve ay liiraahdaa kala jarid shay in la kala jaro ayaa waxa liiyaan curve. Qaxitaanku waxa loo curve, curve-ga macnaa kala jarista, mise waxa loo jeedaa to cut, in la kala jaro into something, shay in la kala jaro ayaa liiraahdaa. Tusaalaha waxa liiyaan my father, aabbahayga, usually badanaa ba curves wuxuu kala jaraa the turkey, shimbirta ama digaagada liiraa turkey ee wadanka turkey inta badanaa laga helo, ayuu kala jaraa 4 markii la gaaro thanksgiving, shukrinaqa ama mahadnaqa markii la gaaro, ayuu aabbay kala jaraa ilaa inta badanaa markaasi geedas liiraa. Yacni geeda ma aha mid noole, waa mid inta badanaa inta lasoo qalay, lasoo duway, oo markaasi miis saaran oo loo wada fadhiyo in la cuno. Marka qof ayaa bilaabay inta badanaa haye dhaqanka soomaalida waa markaasi qeyb ka tahay, haddii xeero ama saxan lasoo dhigo meel oo 3 qof 4 qof lagu cunaayo, xeerada inta badan ninkii doona iskama bilaabe yaa u weyn alisidada sey laisku xushmeeya ama laisku kuraameeya, hay qofka u weynaa noo bilaaba leeya sidii xeerada lagu bilaaba in la cuno. Marka sidii waay tano carve turkiga markii lasoo dubay oo miiska lasoo saaray oo lagu qaday rabo ama mahadnaq ay tahay maalintaasi, qofaa bilaaba kadib baa la wada cunaa. Consult waa la tashasho. Ereyga xiga waa consult, la tashasho, inaad la tashato qof
qixitaanku waxaa leeyahay to consult someone, qof inaad la talashato means waxaa leeyahay to ask inaad warsato dem qofkaas for help, caawinaad. Tusaalaha waxaa leeyahay markaas I aniga will consult, waxaan la tasho doonaa my accountant xisaabihiya to found saa loo hel markaas a way hub to pay lagu bixiyo for my bills, biilasha si loo bixiyo. Ereyga xiga waxaa waaye emergency, degdeg ah. Emergency waa degdeg. Qixitaanku waxaa leeyahay emergency, ereygaani emergency degdega is a time, waa waqti markaas when qofka when xilli someone qof needs u baahan yahay help right away, xilli markaasi la taagan yahay ugu baahan yahay markaasi degdeg arrin ugu baahan yahay. Qixitaanku waxaa leeyahay there is a huge fire, dab weyn ayaa markaasi ka kacay in my house, gurigeyga. This arrinkaani dabka ahna is an emergency, waa arrin degdeg ah. Ereyga xigta waa fortune, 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 fortune. Qixitaanku waxaa leeyahay when someone, markii qof has, uu leeyahay markaasi good fortune, nasiib wanaagsan. Fortune waa nasiib, fortune waa nasiib. Fortune, good fortune, uu leeyahay nasiib wanaagsan. It means waxaa la jeedaa they have luck, inuu leeyahay markaasi nasiib. Tusaale waxaa leeyahay I have good fortune, waxaa leeyahay nasiib wanaagsan when I play cards, markaan ciyaaray trump-ka oo kale, waxaa leeyahay ayuu yiri nasiib. Ereyga xiga waxaa waaye guarantee, guarantee, guarantee. Ereyga guarantee waxaan leenahay waxaa waaye la hubo ama xaqiiq ah ama damaanad, intaas baa dhihi karnaa. La hubo, to guarantee shayga la hubo, yacni miinus waxaa la jeedaa to know, inaad ogtahay something shaygaas will happen, inuu dhici doono. Guarantee waa xaqiiq waay. Qixitaanka tusaale waxaa leeyahay markaas I guarantee, waxaan ogahay ayuu yiri daad markaas the sun, qoraxda will come up, inay soo bixi doonto in the morning, subaxii, subaxii qoraxda inay soo bixi doonto ayaan ogahay yiri. Bogan waxaa qoray nin la yiraahdo Powell Nation oo ah markaasi nin Ingiriis ah oo inta badanaa dadka qoray diinta muslimka ma haystaan, balse waxay la socdaan inay akhristaan dad oo muslimiin inay akhrisanayaan way la socdaan, laakiin waxay kusoo lifaaqaan waxyaaba ayaga ay aaminsan yihiin. Sida inta badanaa ereyda ay isticmaalaan hore aan u sheego oo kamid ah eyga oo kale, inta badanaa buugaagta cashar walba ey ma laga waayo. Sidoo kale waxyaabo hadda kan oo kale wuxuu leeyahay waxaan hubaa in qoraxda ay soo bixi doonto subaxdii. Alla subxaanahu watacaala og in qoraxda subaxii ay soo bixiso, galabka ay dhaciso, waxaas alla subxaana watacaala ku shaqo leh. Ilaahay wuxuu awoodaa in maalinba markaasi aysan gelino, habeenba uu iska noqdo adduunka dhan gebigiisa. In maalin uun bes ay aato habeen baysan noqono awoodaha alla subxaana watacaala, waxaasaa ku shaqo leh. Anaga ma dhihi karno, waxaas xaqiiq waa, anaga warhaay biri saani noqona ma dhihi karno. Alla subxaana watacaala ku xaq leh. Ereyga xiga waa hike, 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 kudul socosho waa. Kudul socoshadan weliba waxay tahay inta badanaa buuraha inta lagu dul socdo ayaa hike liyiraahdaa. Socodka buuraha loogu dul socdo iyo socodka caadiga dhulka aan u socono waa kala gedisan yihiin, aaday u kala gedisan yihiin. Marka hike waxaa loo isticmaalaa ku dul socoshada buuraha ayaa hike liyiraahdaa. To hike markaas qixitaanka waxaa leeyahay inaad ku dul socotaa ama ku dul socotaa buuraha, means waxaa loo yihiin to walk, inaad ku dul socotaa in the mountains, buuraha or forest miskiinta. Tusaale waxaa leeyahay I always mar waliba bring, waxaan keenaa blend of equipment, qalab badan ayaan keenaa with me, aniga markaasi ila socda when I hike, markaan buurta ku socda. Qarab badan ayaan isticmaalaa camal waaye markaan buurta ku dul socona. Ereygan xiga waxa waaye initial, initial, bilow ah, bilow ah, initial, bilow, shay markaas as-askiis ama bilowgiis ayaa waxaa la yiraahdaa initial. Qixitaankan ku baran doonaa when markii something shay is u yahay initial, bilow it, shaygaas is the first, inuu shayga ugu horeeya.
tusaale ereyga hadda haddaan soo qaadan banana, banana waa moos soomaaha. Ereygaas banana xarafkiisu ugu horeeya muxuu yahay? Waa b for book soomaa, b for bookas camal ayaa waxaa lagala jeedaa initial bilow. Ereygaas wuxuu ka bilowdaa b for book, sidaas waa. Waxaan leenaa markaa tusaalaha the initial step, talaabada ugu horeysa when I writing, markaan qoray a paper warqad, is to found, waa inaan helaa a good topic, mowduuc markaasi wanaagsan. Waxaa ugu dambeynaa page 81. Ereyga ugu hore waxaa waa intense, daran, aad u daran ama xoog leh ayaa intense la yiraahdaa. Xoogaas ma aha yani xoogii awood sheegashada, ma aha ee xoog yani shay ur uu leeyahay oo kale ama caraf shay uu leeyahay oo kale, waxyaabahaas lamid ah. Markaasi if something, hadii shay is uu yahay intense, mid aad u daran, it shaygaas is a very strong, waa mid aad quwad u leh waaye ama aad u daran. Tusaale waxaa leeyahay iskaanki xoorka made wuxuu sameeyey an intense odor, markaasi ur aad u daran, yacni urtaas u sameeyey inta badan xoorka. Waa lagu yaqaanaa geedkan la yiraahdo iskankiga, wuxuu sii deeyaa dhuus ama aariyo aad u daran ayuu sii deeyaa oo markaasi aad u urayso. Marka waxaa leeyahay iskanki xoorkaasi made wuxuu sameeyey an intense odor, dhuus markaasi aad u daran ayuu sameeyey, mise ur aad u daran ayuu sameeyey. That taasoo feeled, qabsaday, the air, hawada ayuu qabsaday. Ereyga xiga waxaa lendi amaahin, lendi amaahin, to lend someone, inaa shay amaahis, is to give, inaa saasa it shaygii to someone, qof inaa saasa for short time, in muddo uu soo haysanayo. Tusaalaha my sister abaayadeeda lost, waxaa ku lumay her band qalinkeeda, so that I will lend, waxaan deemi doonaa her iyada mine kayga ayaan deemi doonaa. Big, big, big waa fiida sare ay leedahay buur, buurta meesheeda ugu sarreyso ayaa big la yiraahda. The big waxaa leeyahay is a very top, waa meesha aad ugu sarreyso of a mountain, buurta. Tusaale waxaa leeyahay there is snow, baraf ayaa markaasi on the big saaran, meesha ugu sarreyso ee buurta, of those mountains, ee buurtaas ay la yiraahdeen. Ereyga xiga waa potential, suurtagal ah ama suurtagal noqon kara waay. Ereyga xiga waa potential, suurtagal noqon kara ama suurtagal ah. Tusaale qeexitaanku waxaa leeyahay potential, suurtagal, markaas ereygan suurtagalka ah mirs waxaa leeyahay capable, inuu awoodo, of being, inuu ahaado, but lakin not yet, weli uusan in existence, uusan markaasi jirin. Tusaale waxaa leeyahay I have thought, waxaan ku fikiray, of some potential problems, and I have thought, waxaan ku fikiray, of some potential problems, caqabada markaas suurtagal ah ayaan ku fikiray. With your idea, fikradaada ayaan kaga fikiray. Wuxuu yiri waxaan ku fikiray caqabado suurtagal noqon kara ayaan kaga fikiray fikradaada, yacni fikradda aada isiisay oo aada ileedahay caqabadahaas ayaa dhici karo ama waxyaabahaas ay noqon kartaa. Marka sidaas ayaan ku fikiray uu leeyahay caqabadahaas inay dhici karaan. Ereyga xiga waa bright, waa bright, bright waxaa waaye markaasi ku farax gelin, naftaada inay ku farax geliso shay aada adiga samaysay inay ku farax geliso ayaa bright la yiraahda. When you have bright, waxaa leeyahay markaasi markaad faraxdo, you are happy, waxaa tahay mid ku faraxsan, with yourself, lafsadaada. I take bright, waan ku faraxsanahay nafsadeyda, ayaa ku faraxsanahay in getting good grade, inaan helo markaasi darajo fiican. Ereyga waxa waa proof, proof waa caddayn, proof waxaa la yiri is a fact, waa xaqiiq, that taasoo shows, ku tusinaysa something, shay is real, inuu sax yahay. Tusaale waxaa leeyahay they used, waxay isticmaalayeen his fingerprint, sawirka markaasi faraha ayay isticmaaleen, as proof, waxay u isticmaaleen caddayn ahaan, for the crime, dembiga ay u isticmaaleen, he committed, markaasi uu sameeyey. Ereyga xiga waxaa waa quite, quite ka noqosho, quite ka noqosho, ama joojin, ama joojin. Ereygan waxaa waaye inta badana waxaa adeegsado dadka firta dhiila ama lagdanta waxyaabahaas dhiila. Musaaracada inta badana waa laga isticmaalaa qofa inta badana inta darab lagu qabta dhulka inta la dhiga la cojina,
markaas waxaa leeyahay waxay tiraahdaa quite quite. Waan joojiyay ama waan ka noqday, hadduu ereyga isku dhawaaqdana waa laga bedi quite ay leeyahay markaas. And quite to quite waxaa leeyahay markaas qaxitaanka means waxaa la jeedaa to stop inaad joojiso doing it, shaygi inaad samayso. Tusaale waxaa leeyahay I quite waxaan joojiyay running in an order because maxay I got tired, waan daalay, waan is dhiibay. And ereyga xigaa waa spin spin spin, waa wareejin ama duubid, wareejin ama duubid, in la is wareejiyo ama la duubo shay ayaa waxaa la yiraahdaa spin wareejin. To spin wareejin ama duubid, to turn around waa in la jaleeciyo, in circles wareeg loo jaleeciyo shay. The boy wilkie kept spinning, waa is wareejinayay ama is duubayay, until he felt down, ila uu ka dhaco. Inta badana ilmaha waxay sameeyaan gacmaha inta la fidiyaa la wareegsana intay ka wareeraan, sidaas la sameeyay. Inta badana ayagana gacmaha inta isqabsadaa caruurta kale ayaa la wareegsadaa la wareegsadaa, isbiino markaas. Ereyga xiga waxa waa tini yar, waa aada u yar. When people markay dadi oo things mishay aa tini ay yaryihiin, they were very small, aada ayay u yaryihiin. Tusaale waxaa le markaas a baby's hand, cunuga gacantiisa is tini aada ayay u yar tahay. Ereyga waxa waa tutor, macalin. Tutor waa macalin. A tutor macalinka is someone, waa qof kaasoo gives ku siiya lesson cashra in a certain subject, maadooyin qaasan ku dhiga. Tusaale waxaa leeyahay my sister abayadeed is bad, waxay ku xun tahay at math, waa mid ku xun xisaabta. So sidaa darteed my mother, hooyaday hired, ayaa shaqaaleysiisay a tutor macalin to help her, iyada caawiya. Waxaan ka gudbeynaa halkaasi barashadii ee 20-ka erey, waxaan u gudbeynaa cutubka 80-tan iyo waxaan u gudbeynaa bishka 80-tan iyo 2-aad. Waxaa noogu xusan su-aalo ardada ayaa la rabaa inay soo xaliyaan dhammaantiin, aan soo wada xalin insha allah. Bejka 80-tan iyo 3-aad si lamid ah su-aalaha noogu xusan, waxaan u gudbeynaa bejka 80-tan iyo 4-aad oo noogu diyaarsan tahay sheeko, sheekadaasoo inta badan lagu dhex lifaaqay 20-tankii erey lagu dhex lifaaqay sheekada. Inta badanna waa mid markaasi waxtar leh oo markaasi qofka oo khibrad iyo markaasi fikrad wanaagba uu ka qaadan kara ayaa sheekooyinka lagu soo gudbiyaa. Sheekooyinka ma aha inta badanaa kuwa laiska soo qoray, ee sheekooyinka inta badanaa waa kuwa markaasi mudan in markaasi wax laga qaata. Sheekadan waxaa loogu ciwaan looga dhigay The Cat, Bisadii, and the Fox iyo Dawacdii. Waxay ku bilaabanaysaa wenday maalin, a cat bisad ayaa hakid waxay fuushay, in a mountain buur ayay fuushay. When he reached, markii bisadii ay gaartay the peak, meesha ugu sareysay oo markaasi buurti markii gaartay, he met, waxay la kulantay a fox, dawac ayay la kulantay. They began, waxay bilaabeen talking, inay ka wada hadlaan about sidii markaasi how they get away, uga soo baxsadeen from their enemies, cadowgooda. Cadowgooda si ugu baxsan lahaayeen inay ka wada hadlaan ayay markaasi bilaabeen. Ayay dawacadii ay ku hormarto waxay tiray, I am very smart, ana aqli low ayaan ahay, I have billions of ideas, waxaan hayaa markaasi fikrado bilyamaad ayaan haystaa. I can carve, waxaan jari karaa a tiny hole, god ayaa waxaan ka jari kartaa in a tree, geed ayaa inaan jaro ayaan god ka dhex samaysan karaa, ayay tiri. And then intaas kadibna climb in, waan fuuli karaa, ayay tiri. Climb in, waan fuuli karaa, tiri. The fox, dawacadii sayd waxay tiri, intaas waxay sii raacisay ayaa intaas tiraaliir. The fox, dabacaya sayd ayaa intaas tiray eelir. He added, haddana wuxuu sii raaciyay, dabacadii waxay sii raacisay, I have a lot of friends, waxaa sidoo kale aan leeyahay saaxiibo badan. If I am in a trouble, haddii dhib uu iqabsado, I can call them, ayaga ayaan waca tulendi sayi amaahiyaan their help, caawinaadooda ayay amaahinayaan. I can escape, waxaan ka baxsan karaa an entire army, markaas ciidan igu hareeraysan ayaa ka dhex baxsan karaa. If I have to, sidoo kale haddii aan dhex galo ciidan, waa ka dhex baxsan karaa, ayay tiri. Intaas kadib the fox, dabacadii askad ay waxay weydiisay, what, maxaa are your potential plans, qorshahaada suurtagalka ah muxuu yahay? Bisaday, qorshahaada suurtagalka ah ii sheeg, ayay tiri. The cat, bisadii sayd ayada waxay tirayba, I have only one plan, aniga waxaan leeyahay hal qorshe oo keliya. Adiga haddaad leedahay bilyamaad qorsho ah, ani waxaan leeyahay hal qorsho, the fox said. Dabcadii soo boodo tiri, I hope you, waxaan rajaynayaa have a good fortune, nasiibaad leedahay, tiri.
الله النصيب على هذا نصيب كاس محاوي. Do you want مر دوني الساعة؟ Do you want مر دوني الساعة؟ مي أنا قم يقول دوني to be your teacher. ما علي أنا أكون نقد مر دوني الساعة. ور بليمات كان أو مركزي في فكرتها عليه هاي أن كبره ما علي أنا أكون نقد مر دوني الساعة. I can teach وحن كبري كرا يو أديك ماني ثينكس وحياة وبدن أيام كبري كذا بسدي أيضا روحي تري دكات بسدي سيد روحي تري I guarantee أني وحن هو باو حقيقي إيه that my plan works every time روحي تري أني وحن رمي السنة هاي إن قدشي هي جاز هلك مرول بيسق ويشق هنا قرشك المبان اللي برو هاي روحي تري مرك هذا الكيسي وده بسدي روحي تري we can quiet and Georgina talking about it waxaas qorsho qorsho iyo iyo macallinku noqonaa iyo waxyaabahaas aan joojinay tirship amos soon durbadiiba they saw wixii arkeen group of wolves yeyo koox ah ayay arkeen yani wolves waa yey inta badana eyga mid ka weyn oo markaasi duurka ku nool ayaa waxa la yiraahdaa wolf yey waa yey ey ma eyga waa uu ka weyn yahay it was emergency si degdeg ay weliba ku arkeen hadday markii istaala ay jirtaa nin walba soo ku baxsan laha the cat bisadi quickly sir dhaqsa used wixii u isticmaasha herbalen qorsheedii isticmaasha halkii qorshe ay lahayd isla markii boo isticmaasha halkii qorshe ay lahayd yani hal qorshe ay lahayd halkii qorshe dhan way isticmaasha she ran up a tree get key fushay ama get ay fushay ba waa gartay the focus dabacadii could not decide iyadoo wixii aan sawaysay which balan qorshaha tuusest masha qorshooyin oo markaas waxay lahayd bilyamaad ayaan leeyahay qorshay isticmaali lahayd ayay go'aan ka qaadi waysay what should my initial move be waxay tiri markaas dhaqaaqayga ugu hore muxuu noqon karaa ma orda geedka maanfuula geedka maan ka sii dega dhaqaaqii ugu hore horta muxuu noqon doonaa intaas ay ku wareertay inay qorshe u dejiso intaas ay ku wareertay should I consult haddana waxay tiri miyaan la tashtaa my friend is saaxiibaday the focus dawacadi felt waxay dareentay intense insight wala aad u xoogna ay dareentay the focus dawacadi felt waxay dareentay intense insight wala aad u xoogna ay dareentay sababtoo ah waxaa ka kala batay qorshooyinkii ay kala batay mid ay isticmaashay laada all the man he could do was spin in a circle all the man qorshihii he could do uu sameyn kari was wuxuu noqday spin in a circle iska daba wareeg buu u noqday iska daba wareeg kan samey kan samey kan samey kan samey iska daba meereysay noqday the wolves yeyihiina intayba ayada isheeg adiga iska dawareegii ku jirto catch way qabteen the fox dawacdi ay qabteen the cat bisadi was waxay ahayd full of meat u dhammaystirantay of barad farxad sababtoo ah halkii qorshe ay lahayd isla qorshihiina way isticmaashay wayna ku guulaysatay farxad ayaa u dhammaystirantay oo halkaas shay ka daawanaysay this arrangement is a proof wuxuu caddeyn u yahay that ninkaasi having a good plan inaad qorsho صح او وناكسن هاي ستا is better than انو كفي ايام having انا لاذا هاي many bad plans قرشوين بضان اوحن انا لاذا اي انا كاس كونك ستا هل كاس ايام كسو قبقبين انا شاكا دا سي ادكا مركاس وعجيبك ايام كسو قبقبين عشر كيمانتا سلام الله